haddii aad i caawin karto Januari 21-deeda 2 saacadood naftaada iga siin karto, waxaan u baahanahay inaad i caawiso. Sow Ilaahay adigana mugdi uusan kuu gelin, mugdiga aan dhex fadhiyo uu Ilaahay iiga bixiyo. Igu caawi sariirtaas maran dhallaankii jiifan jiray. Rabbigii iga qaataa mahadda leh, haddana adow ayaa gacanteeda kala baxay. Codkiina iyo ciigsimaadkiina inay iigu soo noqdaan aan ku caloolfiyoobahe. Miyaad i caawin kartaan 21-da bisha Januari maxkamadda? Waxaan u baahanahay haddii Ilaahay xaggiis aan ka helo, ciidan Ilaahay xaggiis iiga kaco. 100 qof walaashaydiyay bilooyinan mugdigan ku jiraa, 2 saacadood ma ila soo istaagi kartaa? Qalbigaada ma isiin kartaa? Ilaahay dartiis adoon wejina iiga rabin, Ilaahay dartiis, islaanimada darteed, soomaalinimada darteed, ilmaha Soomaaliyeed ee aan gacan xaq daran lagu qaatay, codsigaada ama codkaada ama calooshaada nugul ee qalbigaada ducaynaayo, bal inuu Ilaahay ducada akid Ilaahay inuu ka dhiga. Adduunka dhan aan duca ka codsana, laakiinse waxaan gaar ahaan Yafla maxkamadda ku taalo, resto kale maqaar baan isla hadalna, famila obsaala sidoo kale, halka aan deganahay deriskayga qaar, laakiinse waxaan jeclaystay in la ii istaago. Aniga caawin waxaan u baahanaa codkiina. Codkaygu xiran oo gabigay gariirayaa, codkaygu xiran oo gabigay gariirayaa, gari maran bay gooyeen aygu gooyeen, go'an bay qaateen gaaladan ogaa, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga harin, warkubii caawin Ilaahayga ma caajistaan, codiya ciribaan dadkayga u baahanahay, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga harin, qadartu waraqaana samiirkan dugashtaa, war qadarto wana qaana samir kandugashta, caddaankay mariyayoo gari maran idhigay, war caddaankay mariyayoo gari maran idhigay, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga harin, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga tegin, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga harin, tubiya fatexadaan gidigeen ku rogno, xaq dareeygu marsheen yaan layga tegin, tolaayey Soomaaliyeeyaan layga tegin. Insha allah Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Waxaan ku qaboobayaa tuftiina sidaan idin sheegay. Aad baan u ciishoonaa, aad baan u ciishoonahay, laakiinse insha allah yaa rabbi, yaa rabbi, ilaah wadigaa farad furi karo. Ree snapchat totally waxaan ka codsanaa dadka oo famoska snapchatka inaad ii wada duceysaan sidii waagii oo kale, adduunka oo dhan isla qabsado insha allah. Halkaas iyo universal ila soo xiriirtaan, anaa akhbaar u dirsan doona insha allah. Qofka Stockholm ka shisha ma ka imaan karo, saan isleeyahay aniga dhibay ku tahay. Iyo Burlanga ka shisha labaas, Yafle way noo dhexeysaa, anaka irey Burlanga waa isku imaan karnaa. Faaluun sidoo kale, alxamdulillah, alxamdulillah waxaan helay dad, laakiinse ka dhaweeya Ilaahay baa nigu dhaariyay, billaa caleyk ka dhaweeya. Yuuna noqonin iska hadal, biliis haddaad xanuunkaga dareemeyso, waa sheer garaysan kartiin, waa qaadan kartaan. Tolo ayay Soomaaliya markaan dhahay Soomaaliya oo dhanaan wacday. Ducaan u baahana ma u baahni aniga, ducaan u baahana inta ii imaan, inta yacni dibadahaas kala tiri. Faadu ma sheergaraysa, sheergaraysta adduunka ma sheergaraysin geysta, laakiinse ree Sweden, dadka ii dhow ilaa Stockholm ilaa iyo Flabori ila degan, hadday dhabkaa tahay walaalnimadayda, hadday dhabkaa tahay ilmaha islaamka oo la qaatay, xanuunkeeda ku haya,
maalintaas aan rabaa inaan dadkayga arko, maalintaas ayaan u baahanahay inaan carabkiina wanaagsanay aad ducada ugula kabtaan maxkamadda horta.